war kala maanay naqdagii dhaway maatadii xamar ku soo yaacday oo baladka soo dhoobtay oo laga kaxayn waayay iyagoo dad waaweyn oo madaxya kuuskuusan dhinacayga qoyskii xigoon daris kalkaalayay roolaha duqaa macal habruu ima dhaqaaleeyne dhoocillada xitaa qaar af xumo kama maleeyseene ruugyada habeenkii ciyo maqasho hooweya iyo kureyga heesaan nacbay inanta mooyaane iyadana markaan guursadaa la igu soo diray kolkaas bay xanaaqdo jir xumo dhisha ii tahay sidii sana jacayl baadiyood waa in dhalaan mar haday nin kala raacday oo calafku ii diiday iminkana u leedahay caruurtu guway dhacay daljirku istaagaa ninkay araqnaa daahe shir saxafadeed lagu qabto awr kacsiyo beena iyo kulamo roob doonaha lagu dhawaaqaa sida roob qayoodo malay dibada kan keenay intan wali fayoobahay hadaan nala ka soo gaarin iyadiyo kan qaba caalamkan fiir shalay yahay waligood bay ila heshiin saacol baanahay bisla waligood ba kuwaas qof la heshiyoon eedin waa la waay abdulla uudaan iska celin oo aysan ayirsan waa la waayay kulli ala garoob oo siisina geed kale ka dheerada moogol warmadeeyo abaan goora waxa uu yiri galgaduud yahiiraan hadii gulufku siman yahay keddi lagu yaqiinana midu gaabil mayse soo gurteen hubkoodi haday tala gudboonte gobolada shabeelliyo inta cadawgu gaasiray geesiyaasha jooge kooxashada ku raage ciilkoodu gubayo geeridu xaq weeye go'aanka iska qaadaan boobkiyo gumaadkiyo dulmigiyo gumeysiga khawaris togadayaan qurbeedkiina duufsaday guri looga dhuntiyo gidaar kaama celiyo dadka gowrac mooye laban bareen gargaare guul waxaad ku hanataa kayigaaga nabad iyo sharaf aad ku gamaadaa rabbina galad ku siiya markaad gumac rasaaseed gafanaha ku soortood gunnimada ka dhirte gacal iyo sokeyo guubaabadeediyo gundhigiyo ujeedada haddaan soo guneenado ka gilgisho xumaanto boobkiyo gumaadkiyo tulmi iyo gumeysiga gobolnimada ku doorsada inta garan kartay toos hagaamine diktoonow diktoonow miyaad naleeda war waxaan maqli jiray Soomaaliyeey diktoonow dhukastad ku hoyataba diktoonow aryaadaha waxaa kale oo la yiri ninka yiri diktoonow dabcina aan la soo barin yaa siiya darajada abdullahi taastali diktoonow ku dambaydi waxaa kale oo la yiri dib u soo horuu soo daran doori oo joog maanta waa la diiday ma dabeecad janba warti amow inay kala dambayntii dayac noqotay waa ceeb war waxaa kale oo la yiri guud ahaan dadkeena muddaad gamacsanaydeen maanta gar iyo dowba tahay aad gadoodaane gaadmada haldoorkiyo bulshada gowda lagu laystay gowraca aqoon yahanad iyo dhaqanka raad guuray culimada la goobyaaliyoon galabsan yahuuda geesiga la usduugay iyo godobta raageysa iyo birima geedada mugdiga lagu gumaadaayo garbaduubka waayeelada iyo gaal shiraha buuxa ku xad gudubka maatida qalbigu uga garaafoobay dambiyada si aan cudu u garan loogu raad gadayo iyo gacan ku dhiiglaha dulmiga lagu gunaynaayo waa waxa hadaan laga gilgi ran lugu gumoobaye adaw lama gabaadsado colaad guuna ku qabaa shufta gudaha joogta jiriyo tu gabraarsada hagar waaqsanina aadamuhu way isgadinayay yaana la isku kiin gubin dabaygaas ku darayaan gowraca walaalkay garhayo gibilkay hanuune garhayo aanu ku garawne garhayo geeyiga ilaali garhayo yadeega jari war saraakiisha ciidanka furumaha dagaalka tagtay ee wisleedii sida ciidanka italiyaasha u ahaayeen amarka u siinaya miyeysan ogeyn tababar inaysan soo marin oo ay yihiin dad daruufo kicidood naftoodi iyo maalkoodi loogu yimid ma marka hore la qarameeyo amar ha ka dambeeye warweega hore waxa la arki jiray ciidanka oo dagaalamaya iyo shacabka caanaha iyo biyaha iyo hilibka ka daba sida laakiin hadda markay cadadii badatay shacabkiiba ciidankii isugu waayay hubkoodi gurtay furintana uga hormaray kadibna waxa la arkay ciidankii iyo biyaha iyo gargaar ka daba sida war shacab ku xagee joogayaan godkoodii abiye ugu soo galeen war dawladdu macaw isleeyay magac u raadinayeen aan la yiriye ma u heleen horta oo maayaga qortay markay magac u la baxayaan aryaadaha kala maan macaw isleey waxay u bixisay ciidanka xooga dadka dawladdu minay magac raadi haysayna waa sii hayna aryaha kala maanay ma laba ciidanad iska garab dhisaydin ciidanka xooga dalka jiray ma xooga dadka hadana kaanteen war bislow lankiroonga reer kulan fade aryaadaha warkiyo kooba reer kanuun ninkii raaya oo wax iska reeba waraaban erkanoon ninkii raaya oo wax iska reeba waraaban ehay nabe war kala maaray haqi nabab la saaraa marba soo dhacrahayaa nafsi duul dhigashaday dib waa ugu dhibaatoone waxa soo dhaxmeeyaba marba kugu dhalaalaahe ummadan ragii dhumeeyo
waayay diinta ugu dhuntay dhigara banaystay sharciiga dhowra laga waayay hadda waa ka dheeliday adun waa dhib leeyahay shacabka ku dhiraday muday dhunta ka hayeen war hore loo ogaado jamhad amrigeed 20 sano ma dhaaf nimankaana 20 kii ay joogan war maanta dadka Soomaaliyeed intii tamir loo waxay dhayn dulmi lama dugsado waxaan looma dul qaada kare hadda dadiguye halbadaga war waxa kale la yiri ayagoon digtoonayn miyiga daaqsatadii joogtay deegaanadoodii hadii weerar lagu daacshay gardarradii iyo daandaansigii iyo daacadda islaay guutooyinkii la isku dubay ha isduqeyeen darandoori ha isugu rideen dab iyo baaruud degdeg haba u maydeen rag aan nolol ku daaheen fulaygan digiiga han cabsina malaku deeyneyne waa wada dareeman hanun laba dagaashay aabiga shacabiga loogu dagay dagaaladu joogay oo dooxataysiga shuftadu ugu garaar deysay dalka iyo dadkii diinta waa inay difaacaan war abdimaad waxaad ka tagtay darxumooyinkan soo marno dunidu ay yaabtay inkastoo halkii ugu darneed maanta dabaryaano sida dunyadoo kale ma nihin deys qiyaamaha ee aakhira dambaysay maxaan dhiganay diiwaanka hadda dadiguye aladagaalo aladiro warmiya warmaysiin gobolka hiiraan oo aad ogtiin in iska dulqaada dulmigi deegaanka ma qor iyo aan wali la gaarin marka ay ka war helay in lagu soo socdo ay shabaab ka qulquleen war ciidanka dawladda isgaarsiinta may damiyaan allahu akbar macaawis leeyahay ka horaysay iska jir war warmaysiin shirki qamista golaha wasiirada go'aamo culus ka soo baxay gudiyana waa laga soo saaray dhamaantoodna dagaalka ka wada shaqeynayaan war qoryooda ma qaateen war waa dhamaade war qoryo iyo qarashba waa laga rabaa arya war waa dhamaade gudiyada la dhiseen dhamaantood raisul wasaaraha hor ka cayay waxayna kala yihiin gudiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha gudiga dhaqaalaha iyo hubso gurista gudiga saadka iyo dabajooga ciidanka iyo gudiga kontroolka korjoogtada iyo indhaindhaynta iyo macalka warqabista dadka dagaalka ku jira warwar ma haysiina waxa la yiri deegaanada gobolka galgudud ay ka joogeen alshabaab dadweynuhu waa ka qaxeen waxayna dhahayaan waa soo banaynay hal aad warwar ma haysiina dawladda mareykanka waxay tiri dagaalka gobolka hiiraan waa ka qayb qaadanay duqeyntii u dambeysayna 27 ku dilay haddana meel kasto dawladdu noo calaamadeeso inaan duqeyna diyaar baan u nahay marka waxaan la yaabanahay dawladda mareykanka inay dawladda Soomaaliya ka mar qaadato waa wax ugu cusuban Soomaali heshiiska dunidana heshiis la amiyay ka timi warwar ma haysiin maadan ogeyn madaxweynaha wasaaradda gaashaanka mareykanka inuu tagay kadibna la yiri amarna si aan naga fuleyne war cala kulli xaal war ma haysiin shan sano hadii la jeefay leesayn ma yahay haddii ka baad iyo buriga biya loo kala baxaa arriyadaas amigaa abdullana waxa uu yiri been sheekh runtana balmara dad badan isku biirsadeen been sheekh runtana balmara dad badan isku biirsadeen warwar ma haysana dawladda Puntland waxay sheegtay inay soo qabatay qarixii milxan lagu qarixiyay ninkii farsameeyay war ma falantahay milxan oromaha ku qarixa la yiri saa loo farsameeyay war ninkaas qarixiya qarxa waa lagu rakibaaye milxan lix qof baa ku dhimatay sideedna waa ku dhaawacantaa la yiri ciidanka BSFna waxay dhaheen magaalada boosaasan ka soo qabanay qaraxan ninkii sameeyay isagoo ku dhumanaya warwar ma haysiin xaaladu waa sii kululaatay waxaana la sheegay guuta dhano ciidanka inay xamar ka baxday oo shabeelada dhexe sii martay oo hiiraan sii martay inay galgaduu tageen macalisaadkii gobolladaasina ay wadeen waliba aysan jirin cid hor istaagtay waa la kala adkaaday Soomaa naxabka iyagaan aragnay is-ilaaliyaan baranay warwar ma haysiin akadeemiyada cilmiga dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waxay walaac ka muujiyeen afka Soomaaliga bariyahan dambe afka qalaad laga doorbiday oo sabab meeli ku fadaay bikaa isleerawa war ma qurba joogti afka haya ku leeshay war siday ugu dheelayaan maba yaqaaniin war ayaan taraf Soomaaliga dhaqan xumadi lagu hayo inuu ka dacwo hayo waa maleeyahay warwarka ku soo boodinine afguriyadu waxay dhamaystiran afka rasmiga af Soomaaliguna wuxuu leeyahay lix afguri oo kala ah afguriga jiido afguriga baraawe afguriga dabarre afguriga tunni afguriga garre iyo afguriga mayga marka harada afka Soomaaliga barta war gudoomiyaha akadeemiyada Abdul Qadir Nuur Hussein Maxmiyad ka soo xigatay war gabaasta waxaa la yiri afkeenan hormaray oo turxaan laga ilaaleeyay aado laga bilaabiyo hadii aakhir lagu geeyo xarfa ugu bayaad ugu tagta goor iyo ayaane anshax iyo asluub iyo hadii araysan loo doono ama aan fahru diyo dib weyn lagu abuurayo nimba ararta
hadda meesha uu rabo ka anba qaadaa ninkii aray qalaad iyo ku dara weer ajnabi keenay ka ahbiya afkiyo dhaqanka waa lagu adkaysta waraab aan bisla waxan kala ka maqli jiray hadii saay yamiin la isku daro laana lagu saafo aan lagu siyaad shool la soo sadarka aan sheegay waa magaca Soomaaliyeed saan isleeyahay war umadi afya bedel dhagan yana bedelme war sheekh mustafa haaji ismaaciil haaroon wuxuu yiri af Soomaaligu diintu kamid yahay war waxa kale la yiri afkayga waana tahay aniguna aadanahay idan darana ma ogoli admi kugu sameeyha war waxa la yiri umadaan af lahayn waa kaluun aan biyahaysan war waxaan maqli jiray af qalaad qoontum miya ma haa wa intu qof ba e bagalsha war nimay warkayga daba geeyay xageel kala maraya horta allah ayo rayaga abur kisa ini qata kairali allah ayo rayaga amma kisa ni mu edo kairali islam so ambana haye ebo allah ayo adiguna na tager ilaho